السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليك قالي welcome back to my channel ويقو عسب welcome guys welcome back إذن الله هاي قعمكم فرن كسو دوادة in today video وحن سمينا يا عمتو this routine and سمي وحاوة I do a lot in one day for like 2 days or 3 days دان سمين كرو وانت قلنا عنا هاي نهو سمي فيلم كيف سميتها أو دقا إبر بارينا وحن سميع أنت أو ما شاء الله إيه like وإز عزونا عزمات عمل so we don't have to go مقاعد إنا أدنا مجدين I'm all here أو كوغريا ما شاء الله like you know الحمد لله وحيرو إسكرنا إسا إيجي إجعلي هنا سمينا يا مانتا قولو شو دان هقا جنا يا لبدايه قبدود وين ما شاء الله ورديد يمد كو حكتو قول كود وهاجينايا روم ميك اوفر وسمينايا لب سرير يرير ويل جرتي اي ثرو ذم اوت هي ديسايد كرين هل سرير كوين سريرتي كوين كان سو غداي ماركا اني واي يو غانا سي اول ان ذا ميش وحان كرينايا سبينيتش كا سليت كو ما ندرين وا باستا او كريم انكو كرينايو ان وحا كو دري سبينيتش spinach ka waxaan ku gaaligan ku shiilay saliid aan kuma darin because maadaama creamku uu saliid badan leeyahay marka a lot of cholesterol waxa sita you know fat badan ay leedahay maqaayada hata marka ka soo cun fat badan u leeyahay marka I decided not to put any oil because cheese aan ku darayaa creamka aan ku daraa kadib cheese aan ku daraa wixii dhan isku karinaya all in once ani waxaan kuna naashay ma markay baast cream ay imaato waxaan naashay ma la hawajiid waxa dhan hal mar jumla isku daraaya حواجي كاريغا ميكس حواجي إني حواجي أهيس دكتور سنيسا دين واشيل إيه غالغان كشيلا بكوس إسبينيش كا لدو شيريرو ليه هاي إنو إيه باس دواتا سبان هران سوكر صدي وحيدنا نتوا هالمر إنا ببسيو إن إن أول إن وان فيديو مركب باس دواتا نستانا ويكات ما شاء الله I love this pasta تشيكينا أسمي سنكرتا فيشا أسمي سنكرتا إن وحكا ستاكو إني كرتا إينا أما كل جيدا بعني كرتاكو intana waxaan ku qarsanayaa in bariis yar ku qarsanayaa kan suuga yar ku qarsanayaa oo baastada in waxaan lahaa baastada caadiga ah waatana baastada qudarsaday kan waxa way aniga baastada cream kuma cuno baastana cunaya insha Allah in bus dendenan you know dalac bilash baasta sasla oo wala qanaysa dad si suuga badan ku kariyay anyway way ka gadiye so wa kana chicken kan soo shiilanaya marka chicken markaan saa soo shisho ama briska ku cunaysa ama pasta ku cunaysa yahay decide what you want ukuna fu ukunta maxaa la biyo lagu karinayo suqaarkayga iska soo karsanaya soo shiilanaya chicken waa kasoo imarnay dareysan marka vegetable aan sameeyna a lot of things in one house sameeyna cunto badan waatana ma sha Allah alxamdulillah ilaahay noo barakeeyo calooshina ku jirtaa ya maalin maalina waxaan sameeynaaya at least a week laba jeer ina hal miis ku cunno oo casho fiican ama qado fiican aan wada kariyo anaga haddii school holiday aan ku jirna maadaama school holiday aan ku jirno we enjoy together as a family so we spend the time waqtiga isla qaadanayna because ilmaha waxay ka maqan yihiin almost 7 days a week waa la socdaa gurigeena school holiday is very important to spend together either we go holiday oo ida maxal hijre hadaan rabno you know waxa iska aadnaa magaalooyinka kale laakiin this whole day gurigaan ku spend gareynina insha Allah qolkooda waa kana sariirtana isuu iibiyay abaare wuxuu taala hadda marka qolkooda u hagaajinaya I moved to rooms guriga marka qolasha ay is move gareysa ma aragta wax isku beddesho qolkayga la move garen karo my room is so huge qol halabtiida deeqaysa ma laha marka laakiin qolasha carruurta aan sameeyaa qolkaana ka mid baraya kan like fun ahaan aga dhiga marka sariirta waxa usoo gata go'iyaal cadcad I love cadaan hadda ka hor videoyadeedii hore dadkii hore ila jooga garan karo I love cadaanka aniga kalarka cadaanka ah aqsi wasaqoobaya I understand but laakiin dhaqitaankoodana iska easy waaye hadda inta la dhaqdo la dhigto white king iyo you know maxaa dhici jiray oo aad dhaqdo haddii every week you know maka halaabay maka duqoobayo it's easy balakin I love cadaan sariirahayga badankooda cadaan inaan kalar carruurta u sameynayo qaarkooda ma ogi aniga cadaanka jeclaa ka hela bako qolka way soo saareysa sariir kasta oo ku gogosha cadaan it's amazing even dharkayga I wear a lot of cadaan
مركا لبسناي هدا وحلي ليه لها عدان إيه بيج ليه لها you know continue that that's what I'm حلي جدا مركا أقول جعل حيوان although I wear black a lot too بايدها black أقول جعل حيوان I hate مركا color بايدها anyway قول كودة أو هجاجي بحالك أو consultable كجيسكي يالو iyo maxal dheer baal kale guri wax iyale ah waxaan soo gaday ma aha accessory la had soo gatay sariirtana abaar koran ka soo bir few months ago aan soo gaday madama ayga decide gareen waxay dhayn hooyo we don't want two beds we wanted one bed half clean rabna inaan kuwada seexano waa queen it's a very good size like queen hadda laba qof oo adagtay aan ku seexato meelaha qaar kooda maanta qolkaaneeto ma yaro laakiin you know queen marka la dheerna loo dhigo iska yaraaday but it's like good space ka soo baxay it doesn't look in a good space leh laakiin good space ka soo baxay armaajo weyn leeyahay oo qolku ugu dhisan tahay marka I love it qolkooda soo soo baxay it's so amazing I'm like I'm going to do my makeup from now on here qolkaana makeup kii ku sameysanaya intaas ku diyaarinaya because you know they're going to cover the door amala ka dhigaya xaruurta ha loo raaxeyo $1,000 tip anyway qofal bujis ku soo leeyahay laakiin caruurta special marka weestiga joogan they see a lot of kids oo ayagoo kala ah oo haystaan the own rooms qolashooda haystaan oo maxal dhihi jiray you know weblaay kana haystaan canugaaga dunno let hada awoodid awoodadi ku diid meeshaan laakiin hada awoodid do not let your child oo canugaaga inuu canug kala saa u fiiriyo you know oo canuga waxaas u haysta adduunyada waxa way laba bari waaye ilmahaaga ha ku noolaadaan nolol fiican guri meel fiican ha ka soo jeedaan and stop soomaalida dhahayaan guriyaha absesa ku tihiin guriga waa meesha ugu fiican oo la hagaajisto in my opinion meesha ugu fiican because you don't want to go anywhere you don't want to talk to anyone haddii guriga uu ku hagaajisan yahay ilmahaaga meel kale ma fiirinayaan they will come home meel qurux badan masha Allah eh oo maxal dhin jiray ahbi ku yihiin hadda caruurteed markay qoloshooda subax markay saaga baxaan gacanta saan u mariyo ayaga qaarkood mararka qaar baad waqti haysan oo early aan soo kacno kale before they go to school if they do their room it's clean daqadaha u furaya we come back markaan guriga ku soo laabto waxaan soo laabanaa gurigeyga iska arfaaya clean ah koobkayga shaaha iska soo qaadanaa ku fiigan soo sameysanaya quraacdeedii yaraan dhaqis ka siisanaya ma fahmino maxal dhihi jiray if I'm calling friends if I'm talking to anyone aa la sheekaysanaya baakir ugu yaalan baby yar u kaxaysanaya ama meel oo maal yar si jirto look at this anigu marku qolkiisa saano qol u soo galo they will be happy they don't want to go anywhere they don't want to talk to anyone guru qolkooda iska jiraan way hagaajisanayaan meel ay study yar ku sameeyaan way haystaan alxamdulillah shukran mukhlaar bil alamin anagu wadankan joogno ilaah noo nimceeyay and maxal dhihi jiray guriheena xoga it's a good size somaha in australia they have a good size of homes like you know if you want to leave nolol fiican guri oo bahalka kale eh oo lacagta loo qoro ilmaha la galiyo anyway that's my advice and I'm sorry I go too bahalka emotional attached to this topic because a lot of people like that ilmaha weynaanayaan marka I'm sorry hada aad dhibsateen hadalkan laakiin the reality is ilmahaaga meel fiican u samee so later on they will aim higher waxaad dhig ruuxi haygreenay aim kooda wuxuu ahaanayaa in noloshooda inay nolol fiican ku noolaadaan wax qurux badan ay sameystaan ayagana marka intaas waa iga talo Soomaaliye hadda maleysan inaan qalad ku hadlo inaan iga raali ahaada qolka gabdhahayga masha Allah I'm loving it I'm like I'm sleeping tonight here ankulayaha ayaga abonti madashada sariirta ku boodo cudaa inta seexanaya caawo qolkaana seexanaya I'm taking over guys qolkiga qaata asa closed weyn la wax walba leh qolkeen anaga qaato dhahay ma fahanteen anyway meeshi timaha alaabti timahooda ay ku xiran lahaayeen taakooyinkooda waxa subax markii intay soo kacaan iyo soo brush prestam isku shooda next door way ay masha Allah flower ka tiraa soo gaday gabadheeda marka meesha way jeceshahay ama rose ka ay jeceshahay masha Allah oo white ka the off white ka beige ka ama white that ma anyway qolku ilaa hadda still is alive like few days you had the yellow still alive why masha Allah rose waan jeclahay aniga qolkan waa qolka labada yaririska qashinkan dhan gurigan ka soo daadiyay dharkoodii dhanan kala bixiyay wixii oo spring hadda spring ku jirnaa anaga summer aan spring camal dhan u soo gaday wixii qashin ahaa oo winter ka ahaa oo la isticmaali karin waa tuur wixii jaakada naysaha I put away laakiin wixii oo u maleynayay inaan isticmaali doonin aan baaqsiyadii wixii ka furfuro dhan intaan soo dhigay holweygi baash waa ka qaaday waa imti hadda
ان كنسلتيبل كوان كقاضي and then I'm waiting for Amazon محل دي هجري هادو يفيقناضو واركينا هادو فيديو عدكم مركان ساري أولري دالابتو ما تلاقي I'm not liking it anyway دا هولويقي قادو قويني حيوحوكو في عيني هولويقي دي ريسكا بحالك عن صوق الطيب anyway وحاي دي الشيقة يا قول كان واتلاهم قيسي داركي السمر كاها عن صوق العنبور دي عن صوق سرايا وحي جاكدا اها وحي انتورن قدري وحي جاكدا امالينا انا استعمال كربوس انا استيل ويحبا قبو وذرا حيسنا and now on in the halay forward inaka duuyo marka magaaladeena iska ma sha Allah waayo iska magaal iska barwaaqaysan mar roob da ayo mar qabo waayo soo dharka oo maxaa dhig jiray winter ka still we'll have some of them and dharka oo kala hagaajina organized every week or two weeks waxaan sameeyaa dharka organize u sameeyaa waxaan jecleen hore aga si tuura wixii amalayna inuu yaraado wixii magaysi soo sameeyna gacanta si mariya ويجي وانس وكويال كان إسكا دقا مركا أي try at least you know you know أو هل ويجي عن سيف عن أقول شو أمريو close them جيسي because it gives me peace of mind I'm more relaxed مركا أقول شو ده حاجة جنايو ما أنتوا إذن كديري وإذن شيكي music إذن مصارين I'm loving the two rooms يكو صبحين and إن شاء الله you will see my next video or a lot of things I have changed إن شاء الله أسود ذلك والسلام عليكم. I hope you motivated. I'll see you in shaa Allah next video. Thanks for watching.